xisbiga mucaaradka ah ee u cid ee gobolka Gibiley ayaa maanta deeq xoolo ah u qaybiyay isbitaalka dhimirka iyo sidoo kale qaaxada ee Gibiley iyo xabsiga dhexe ee Gibiley, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Sakriye Nuux Ibrahim. Xisbiga mucaaradka ee u cid ayaa maanta ololihiisa doorashada waxa uu deeqo xoolo ah gaadhsiiyey isbitaalada dhimirka iyo qaaxada magaalada Gibiley iyo sidoo kale jeelka magaaladaasi. Wareejinta deeqahaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran ee xisbigaasi u cid. Soomaaliland meel kastoo ay joogaan, waxaan maanta ugu baaqaynaa inay xisbiga insha Allah codka ugu siiyaan xisbiyada kale. Mid baan odhanayaa kulmi wadani waxaan leeyahay nabadgelyada waddanka waxaa macniso soo waajib waxay idinka saar inaad ilaalisaan gudoomiyaha musharaxa xisbiga u cid wuxuu gartay maalinta jimca, waxa weye maalin cibaada, waxa weye maalin dadka muslimiinta cibaadaysanayaan. Gudoomiye wuxuu gartay maalintaas samafal inuugu talagalo. Aan ku darno dadka taagta daran leh ama dhibaataysan inaanu anagu ololaha iyaga ka qayb qaadano sidii aanu u gudoonsiin lahayn wax waxtara. Ilaahay baa maadla noo suurtageliyey maanta in deeqdii aan ugu talagalay xarunta dhexe jeelka magaalada Gibiley inaan ku wareejino, oo ah tiro ka kooban ilaa 6 neef oo nagu talagalay maxaabiista ku xidhan meesha, taasoo barnaamij siyaasadeedka xisbiga iyo ololihii kambiinka hawshii aanu ku geli lahayn. Gudoomiyaha xisbiga ahna musharaxa jagada madaxweyne injineer Faisal Cali Xuseen wuu beddelay in lagu caawiyo dadka tabaalaysan iyo xarumaha runta agoonta, runta jeelka, daktarka TB-da, daktarka dhimirka, meelba meesha ay ka tabaalaysan tahay ugana baahi badan tahay in la caawiyo ayaanu doonaynay halkii dhagahooda aanu ku caawin lahayn heesa iyo buuq inaanu ugu beddelo annagoo gacanta wax ka dhiibana. Dadkana Ilaahay ayaa mahadiska leh ina suurageliyey inaan maanta halkan xoolo aan ku qaybino. Sidaad ogtihiin, xisbiga u cid wuxuu ka duwayay xisbiyada kale. Halkii uu ka ololeyn lahaa ayaa waxa uu geliyey inuu ummaddiisa wax u qabto. Faisal Cali Xuseen wuxuu doonayaa halkuu ummadda ka fasahaadin lahaa amba u heesa u shidi lahaa ummaddiisa wax u qabanaya. Maanta waxaan joognaa dhaktarkii dhimirka, dadka ay maskaxda wax ka qabaan. Kadib halkan waxaan qabay uga dirayaa xisbigeenna inagu amray inaynu maanta xafladeennii soo gabagabayno ama ku bixino dadka tabaalaysan, dadka jeelka, dadka dhimirka, inaynu wax u qabano, taasoo aynu maanta bixinayno ari halkii ay waxaan runtii halkan aad iyo aad uga mahadcelinayaa sharaxa xisbiga. Ahna markaasi madaxweynaha mustaqbalka ayaga waxaan kaloon halkan aan ka oran lahaa runtii xisbiyadan kale faanku u wareeriyey nuu haliska daayo arrinta xankaasan. Sakriye Nuux Ibrahim, Somali Cable, gobolka.